madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Seelici ayaa maantiga qasriga madaxtooyada Soomaaliland ku qaabilay ciyaaryahanada kooxda kubadda cagta ee Sindh United oo ka dhisan wadanka Kenya oo maalmihii ugu dambeeyay kulamo la qaatay kooxo ka dhisan Hargeysa, Boorama iyo Berbera. Madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Seelici waxa uu si gaar ah u hambalyeeyay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda iyo ciyaaraha iyo mas-uuliyiinta safarada Soomaaliland ee Kenya. Wuxuu garamay xaaladda guud ee dalka iyo nabadda ka hana qaaday Soomaaliland. Kooxda kubadda cagta ee Sindh United oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan dalka Kenya ayaa muddadii ay Soomaaliland ku sugnaayeen kulamo ciyaareed la qaatay kooxo dhigooda oo ka dhisan magaalooyinka Berbera, Boorama iyo Hargeysa, iyagoo maantana dib ugu laabtay dalkoodii hooye ee Kenya. Of the Jefferson Group who sponsored the trip and together with his management who are also here have made this important trip to Hargeysa into Somaliland and they have visited Boorama, Berbera. Unfortunately, the time they've had was not enough for them to make the trip to all the cities which we wanted. They've been here for 4 days now. They have played in Hargeysa, Boorama and Berbera. They've had very good games and we would like to take this opportunity to thank the Ministry of Sports led by His Excellency the Minister and also the Minister of Foreign Affairs to say a few words and then I think the government will take their part. I want to also thank our office in Nairobi and the ambassador and the deputy ambassador and the other members of our representative office in Nairobi who has facilitated this very important trip. It's good to have you here again. And I want to take this opportunity to tell you that today you are the ambassadors of Somaliland, as I said before, and you will carry the message of Somaliland peace, stability, and brotherly welcoming to your brothers, our brothers in Kenya. Jefferson Group. Waxaan mahadnaq u jeedinayaa ambassadorka iyo ku xigeenkiisa oo yana aad soo shaqeeyay. Waxaan mahadnaq u jeedinayaa wasaaradda arrimaha dibadda oo dhan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ninka la yiraahdo Cadar halkan joogo, special info oo abaalash ay ku duusho wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha. Waa nin manasta, waa ciyaartoygii hore. Ninkan 2 years before buu la hadlay u tagay Kenya isagoo volunteer oo Jefferson Group ay soo wada shireen. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan barasaabadii iyo maayaradii degmooyinkooda lagu soo ciyaaray. Mahad aan la ilaawi karin, waxaan aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaradiisa oo meel walba taaru iyo uga sii horreysiiyey hawl badan. Hawshu anagu maqan nabadeynta ku maqan bay automatically u socotay. Ivorka wasiirka arrimaha gudaha ku socotay wuu joogay, anagu ceelfoon joogno la soo hadlayo lahaa hawsha inaga geejiya. Dhammaanaad baan uga dafadnaqayaa si wanaagsan u guulana way u dhacday. Insha allahna talabaadna way noqon doontaa. Aad baa uwada mahadsantihiin dhammaantiin. Cabdiwaad Maxamed Jaamac Cirguje, wararka telefishinka Sahan, Hargeysa.